hajoojinina dagaal fadhiga naga kiciya annagu inaan dagaalka gaalkacyay caawada ka ridnaan rabnaa wallaahi waa gelayna oo billaahi waa gelayna oo tallaahi waa gelayna saagow qofkaas aa wadataan haddaad ahaa haddaad ogaan lahaydeen deegaanka uu idii sheegtay ama uu ka yimid nolosha uu kaga nool yahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi xataa xabad kumiina dishayn waa bireyn lahaydeen waxa uu yidhi gaalkacyayo caabud waqdaan weerarayna gaalkacyay caabud waa weerar iska daaya isagu xamar buu ka hadlayay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa xuju waa xuju isaagow codkayga waa dhegsaysaa isgaarsiiya ninkaan su-aasha ay weydiiyey laba qof waa midna xilaala joogo midna tawfiiq joogo car inta hadlaan inta uu yidhi keliya hadhahaan inta uu yidhi xataa ma aha inta uu yidhi waa la dhaartay iska daa xataa hadhahaan hartibaa khaldan ama daarood baa khaldan keliya hadhahaan waxaan ballan ka qaadayaano ayuuba inaan labadaba maxaabis ahaan inta usoo kaxeeyo maxaabis ahaan inaan daldalaad inaan suuqa day barta ariga lagu galo inaan kusoo xiraaya tusaya waa hadday labadaas qof shuruud waxaa labadaa qof inay joogaan tawfiiq ama meesha la yidhaahdo ama xeraale midna wiil caabud waa qaaddu xeraala joogaan u diraya hadduu tawfiiq joogale ama qof reer mahadaa u diraya alwiil reer mahadaa mid cabdicisaan u diraya kafarnaa billah taasaan balla qaadayaa car balta ha i sameeyo car waa hadduu nin qabiil weyn ka yimid ama dowlad ka yimid yahay ama cudud leh ama idin hiilin kara hadduu yahay weyn bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu maanta qoraha waxaa ku dul istaagayaa halkaa iyo muqdisho oo la isku awood sheegtay reerkii hawiye ahaa oo isku awood sheegtay reerkii hiraab ahaa oo yidhi cidaan annaga ahayn qabiil ahaan uma shiri karno dowladdana ma hadan karno qodobkaa waa dul istaagayaa niman masaakiina hadda ka hornaan horey uga hadlay haddana lasoo cusboonaysiiyo isaaqii reerkii isaaq ahaa ee wiiqmay ee dulqaad yeelan waayey ee xanuunku wada gaaray waa duul yaroo ilaan daanada wada dareeme oo afrika ila ku shubtay iyo shurunshuurka yidhi waa idii helinaynaa bal shurunshuurkaas aan iskaanka saarno waa kuwa idii sheegi jiray waa surra iyo haddii aa la ku reeya dabac iyo agoon iyo qubays iyo farxal iyo haddii aa la ku roo yahay istije iyo qabiiladii la odhan jiray ee koonfurta dirhaanta ku joogay oo afka furtoo yidhi waa u hiilinaynaa walaalaayo isaaq aada hiilisay maxaad haysaa aad hiilisay walaale maxaad haysaa nin waxayaa hiiliye waa dul istaagi doona aan ka hormaro marka qodobkaasi qodobka gadaal ay ku dhig si fiican baan kuwaas maanta cagta u maranahayaa bal marka hore aan ku hormaro meeshii muqdisho ahayd madaxweynihii hadda la doortay xasan sheekh maxamuud ahaa ee shan sano ee farmaajo xilka hayay shirarka qabiilka ee beesha abgaal isagu xarig ka jari jiray ee dhex fadhihi jiray ee dhihi jiray hiraab baa shiray hawiyaa shiray abgaal baa shiray ma aday farmaajo soo bax ku hayn jiray wuxuu u adkaysan waayey laba qabiil oo midna xamar ku shiray oo xamar degan midna nairobi ku shiray wax awaadlo nairobi waa dhow ku shiray iyo murursadoo duraad ku shiray meesha laa xamar madaxweynihii afka furta wuxuu leeyahay dadka shirshiraya meelaha ka qayl qaylinayow miyayna dowladda matalaad ku ahayn maxaa la qaylinaysaan dhoo hadda ogow isagu shalay markuu shirayay oo shirka beelihiisa xarig ka jarayay wasiiro xildhibaano kuwa ugu badane hawiye asagaa lahaa suu abgaale wuxuu lahaa kuma kalsooneyn aray dhiiqada ka soo bax hebelow hebelow dhiiqada ka soo bax wuu ku hayay kuwiisa xilka farmaajo u hayay wuxuu ku hayay aryay dhiiqada ka soo bax aryaa soo yaacu ku hayay maanta wuxuu leeyahay qabiiladaa shiray si ay u shiri kadhaan dowladda xumlaad ku leedihin wasiira kuda xildhibaana ku leedihin waa kan madaxweynihii oo shir beelo kamida beelaha uu madaxweynaha u yahay u adkaysan la-eh ila dhegaysta waa xasan gurguurte ama xasan socdaale ninka qaylinayow nimaad soo dirsatay oo wakiilka ah ood soo doortaa kuu jooga reer hebel haddaad tahay mid reer hebel ahaa jooga jamaaca hebel iyo koox kale haddaad tahay mid kooxdaas ahaa ku jira baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay waa dhex fadhiyaa midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto xildhibaan ha laga dhigo ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo wasiirkaan aad la hayday ayaa jooga maxaa ku barbar marinayo haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel oo mid idaacadda soo istaago ka qayle oo mid dal deris jiiraanan u duula xaggaasaanba ku shirayna waaba ka baxna dalkii laye hadal lagaaga dambeeyo hadal maahe hadal lagaaga dambeeyo hadal maahe qacdii horeba madaxweynaha qacdaa ka yeedhayo waxaa u jawaabay jawaabtii ku habboonay na siiyey
madaxweyne ku xigeenka heer shabeelle dabageed oo wiil xawaadla ah ayaa gaashaanka u daruuray oo yiri warshada markaas shiraysay ee haweeya ku haysay heraaday oo adigu xarig shirarka qabiilka adoo madaxweyne horaa aad xarig ka jiraysay miyaadan beelihiina matalaad ku lahayn beeraha beeshaadu miyaysan matalaad ku lahayn dowladda farmaajo maxaa shirka ka qaylisiinayay waa karaa yuusuf dabageed oo gaashaanka u daruuray runtana taabsiyey mayg caadiya ayaa la soo qaatay asna ila dhegeyso mayg bay imaansadaan ay dadkay shalay soo doortan imaansadaan oo dadkaa shalay soo doorana annaga waa imaansanayna laakiin adiga markii shalay aad madaxweynow madaxweyne qaranka rada tahee shalay mugaad qolow irinta kala roogta fila soomaaliya adiga mugaas ma ahayn miyaa wakiilkaaga ma ahayn miyaa dowladda jirta markaas soo dad wakiilkaaga ma ahayn waxaad sheegada aad qanto ma ahayn muruursade oo daraad magaalada centerkeeda lambar afar kala xirtay hoteel ay ku shireeyeen shir aya ka tashigooda inay xukuumaddan ku dulmayay ka shireeyey ayana dadka u xusul duubayo ama u arka ku dhuftay oo u leeyahay sida u shiri kadhaan ayay ka mid ahaayeen bal waa isweydiine anigu cadaaladda kala tago muruursadow maanta ciyaamadiina waa isaale haddaa gar leedihiin wallaahi baan idin xaqdiyay shalay muruursade markay farmaajo la socdeen ama xukuumaddii farmaajo xukuumakooda ku haysteen saddex sanaya bar ay ra-iisul wasaaraha ahaayeen gabadhoodii sayna qurxaydna ay meesha u fadhiday waxaa la lahaa muruursadow murursada walaalihiin walaalihiin waa dulman yihiin adaan hawiya nahay murursadow kac murursadow kac muruursade ayagoo hawiyanimadee xeerinaya ayagoo haddii aan ku roon yahay bal walaalihiin idiin qayla dhaaminayo aamusila ha ka teginina leh ayay farmaajo ka hor yimaadeen farmaajo seedigooda ra-iisul wasaare halkaa u dhigay gabadhooda halkaa usoo fadhido aysan waxba ka waayin ayay afka furteen ra-iisul wasaarihii dhamaa mucaarad noqday ra-iisul wasaarihii dhamaa waxaase cali khayre baa mucaarad noqday seedigii xilkana u dhiibay kasoo horjeestay oo yidhi waxaan rabnaa xaggay ka dhacday doorashada xagka qabo farmaajow joog mays ku bilaabay murursade sidaasoo khayrana xilka ku waayay oo todobadaqiiqa xilka looga qaad kuna dekanoobeen oo hawiyihii lagu raaciyay murursadihii sidaa ahaa ee xukuumadda iyagoo xilka hayay u dekanoobay ee hira magacan hawiye hiraanku ku awrkacsaday hiraanku dabada hayo ku awrkacsaday harkii iyo sanadii iyo qumqumkii oga soo baxay ayaa maanta waxaa lagu caayaya se u shiri kadhaa war shirkan murursade muxuu kaga duwayaa kii abgaal oo muxuu kaga duwayaa kii habargidir kaas ma laysku wacdinayo shuyuukh baa fadhiyo diinta miyaa looga arrinsanay ma diin baa looga arrinsanayo khudbadaha jimcada miyaa lagu manahayo calaalmunkar buu ahaa manahayo calaalmunkar miyuu ahaa kii habargidirtay abgaalku wargartu alay taqaan wargartu alay taqaan waxaan arkay murursadow baabuurtaa lambar afar dhigteen ee maqasyada ah suugaga aad xagga dhigteen ceelbuur baa looga baxay oo shalay aad markaa lambar afar suugay teen isabanka dhigaysay ee shirka hawiya ka socday maad meesha calguudii ku aadi iyo haddii aa la ku rayaiyo ceelleen abgaan maad ku aadi markaasba way haysteen al-shabaab maxaa murursado ku gaara wargartu allay taqaa wargartu allay taqaa war murursado waa laga khaldayaya xawaadlaba xawaadle oo intaas oo jihaada ku jiray oo dadkoodii baaba-ay oo dhulkoodii baaba-ay oo al-shabaab qabiilka u horeeyay la dagaalay ah oo haddii aa la kuri qaabkaas u dagaalamay ayaa maanta waxa u leeyahay see u shiri kara maxay u shiri waaye khasaaraha soo gaaray ka arrinsanayeen cudud waxay haystaan bay ka arrinsanayeen haddii aa murursada weliba markay ayagu shirkoodii dowlad baa wax ka weyn iyo dhaliil iyo haddii xil raayis maba ahaynba kumrikadii ka soo saaray shirkooda wuxuu ahaa kii jaraa'idii xawaadle wuxuu ahaa waxay ka hadlayeen dhulka ay qabsadeen khawaarisha dagaalkay la galeen cidda garab siisay haddii aa la ku rooyahay hawsha u taalla haddii aa la ku rooyahay ee inta kaga dhimatay inta ay haddii aa ku al-shabaab ka guulaysteen guulahay gaareen maxaa idiin dhiman maxaa idiin qabsoomay ayay nairobi shirkoodii kaga hadlayeen nairobi shirkoodii bay kaga hadlayeen khawaarish bay kaga tashanayeen xaaraan baa laga dhigay shirkii xaaraan baa laga dhigay hiraabow dhegaysta hiraabow
dhageysta aqligaaga oo bata macaarifsaadu yareeya aqligaaga oo bata macaarifsaadu yareeya markii la yiraahdo hawiye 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 la leeyahay dadka aad ku aqoon kacsataan oo hadday jannada ku jiraan ay ka soo saaraan jannada oo aad tiraahdo soo galay cadaabta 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 aan ka wada koorsayne waxa waa lay haddii aad la ku rooyahay muxuu aan kale amuunsaday haddii aad la ku rooyahay gugundhabahaas iyo haddii aad ku hawiyahaas hawiyahaas oo dhan baad sidataa hadday jannada dhex fadhiya waxaa tiraahdo waa jannada oo soo noqonaysaan ina keena cadaabta ka sii koorsayna maanta markaa isugu gaan fariisatay oo aad kaarash beri weyn iyo kuruska jajarkiisa bilowday ayay ayagu inay shanaa ku dhibta inaysan mataraad lahayn ayaa waa ogyihi ummaddana waa ogtay murusada waxaan leh inaadeer kugu dhacday haddeer way kugu dhacday hadda ka bacdi ka fiirso adoo jannada ku jira oo isku wasaaran tahay kuruskaaga iyo qumqumkaaga seedigaaga kuu fadhiyo walaasha aysan waxba ka hakran ra-iisul wasaarihii wixii isugu wasaadhay in lagu yidhahdo hawiyenimo ka soo bax jannada oo cadaabta aan ka wada duulno kugu dhacday samaysayna laakiin mar dambe yay kugu dhacay mar dambe yay kugu dhacay hadda ka bacdi haddii ilaahay jannada meel inta meel laba mitir aad dabada aad dabada ku mudatid ha kala bixi ku qalaabso nakab dhe nakab ilahay baa kugu dhaashay haddii ra-iisul wasaaruhu xilligu uu ahaa ninka la yihahdo xasan cali khayre haddii wiil habar abgaara uu ra-iisul wasaare ahaan lahaa ma kulata in shirk lahayd makulata inay abgaar jannada kasoo bixi lahayeen makulata maya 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 abgaal hadday dabada la helaan waxooda bas wey maalintii iyagu laakiin qoraxdu qabato hawiyo kac habar gidir sidoo kale meesha ay dabada la helaan ka kac wey hadda waagi dhawado roob la baahane roob la baahane hadday salaya siinaya roob la baahane markuu ra-iisul wasaaraha laga dhigay habar gidir waagi dhaweed kacdoonkii iyo farmaajo markii lagu qaylinayay ma ciidan habar gidir aragtee habar gidir meelahaas nabadoonna aho halkaa ka hadlo farmaajo tugtug dhala yidhaahdo maahe ma aragteen ciidan habar gidiro orday abgaal iyo xawaadle ahaayeen abgaal iyo murursade ahaayeen wixii ulaha meesha la yidhaahdo sayidka laga celcelinayay oo farmaajo usoo bax farmaajo usoo bax ku hayay waa nimankii murursadaha jannada laga soo saaray nimankii murursadaha oo jannada lagala soo baxay iyo abgaalo jannada raadinaya ayaa israacay habar gidir ciidan ma soo dirin sib afay ka hadlayay saadiq jaba ma dhowr beri dhowr maalmood wuxuu galgalay shiirka waa fishaale oo sareebaana qof sacada oo xataa hadla ma jira ataa cabdi qayb diid xataa ma hadlin jumora nabadoon nabadoon buu ahaayo waxaa lagu hayay wuxuu dhexdhexaadinaya hawsha wuxuu ku dhex jiraa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hawsha baahara iyo madaxweynaha buu hawsha ku dhex jiraa baa la lahaa murusada iyo xawaadlow sidaa wuxuu fahmay maalintaad maalintaad jannada fudada la heshaan nakab sidaa iskuumumara kursiga iskuumumara kursiga iskuumumara kursiga iskuumumara intaasaan idin leahay intaas ayaan idin leahay abgaal iyo habar gidirow aqligaaga u bata macaariftaadu yareeya ee dhaqan xumada kala taga walaalihii markay jannada galaan nooga soo baxaada leedihiin markii cadaabta idinla jooga markii cadaabta aad geysaana idinku jannada ku fariistaana jooga jooga meeshiina mala shiri kadhaan waxaa doqonnimo weeye dadka doqonnimo kala taga laba kun iyo saddex lafatan la marayahay dadku waa smaarti maanta waa lailbax sakiir iyo kabiir intaasaa idin leeyahay murursadana waa laga khaldan yahay curadkii hawiye karanle ee daradaha lagaa tago qoryaha muu ceelbuur geeyo or adugu dowlada alaado madaxweyne ka hayo ceelbuur madaxweyne meesha madaxweyneha ka tahay weye or soo xore or soo xore shalay markaad sayidka lagaa celinayay sayidka marka lagaa celinayay message cali guud waa la haystay aadan yabaalle waa la haystay haddii aadan kubaankiya waa la haystay marka dadka macaarif doqonada kala taga xawaadla iyo murursadana ee darada kala taga madaxweyne iimaanka alla kaa qaaday qabiilku qaadayna kuma dhigo xasarow qabiilku qaaday kuma dhigo iimaankan alla kaa qaaday shalay waxaa ka qaylinaysay ayay qabiiladaan ka qaylinaya xawaadla iyo murursada ee cadkooda meel saar cadkooda meel saar waa haddaan nasabad leedahay wey waa kuwii shalay ku awkacsatay wey waa kuwii shalay kursiga ku saaray wey cadkooda meel saar ha ku digan oo quuq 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 ha ku hayn intaas qodobkaasi waa xiranya waa xiranya gartu allay taqaana hadalku hadduu laba hal yahayna laba lagama dhigo halkaasaan ka dhiga qodob kale hadduu istaagay waxa wey waxaan arkay oday miskiina odayaal masaakiina isaaqii horta isaaqaan kaga hor reerka isaaq ahaa dagaalkii laascaanee ku jabeen huf iyo halaan jirin bay ku noqdeen waa baabaeen isaaqu maalinta ay dhibaataysan yihiinna
talaayay erer samaal erer saad helo jiray hawii waa fahmay heerkii uu yahay waa fahmay saado fiirsamada oo nagaad samada hal kula aadi erer samaal samada hal kaala dusiy nagaad tagbay dheer ee dareen la soo aadi erer samaal waxa noqonaa maalinta baa ku hayso en maalinta marka ay dibaateysan yihiin waa dir maalinta ay isugu fadhido oo ay kuruska iyo nacnacadu fadhiyaana وإسحاق بنو إسحاق انت عارف كسان لو يقول عيدي عارف انت شان ايه هذا وإسحاق بنو ده بنو هاشم وي وعربة العرب وليبا هو عراقي بيقول عراقي بل هاشم يحقى عراق سقلا حتى عارف بقى اللي غانا وعراق شان جاء فيه قول له عيان مركة كولاته ونش نش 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 كتير حضانا هبل دبي هبل دبي اي برد كنقول عمانا تلايا يا دراي يا دراي يا دراي يا دراي إيرن سمالاو بابلا واتا وريد مركا باكا هادر درواغ باكا درواغ درواغ باكا ليا مركو دامن كو دعو بلو حاجة درواغ رودو مركو دامن كو دعو لتك ريميغا ويجي مالا أول بيكو دلان يا نايح نايح يا أول بيكو دلان إلا ما عراني كرو بربو وغو حنين مركا درواغ أف صوماليو صوماليو يقانا بلايانك عادقا بلوغدو يقانا وفكا لها وكدا هي قفكا لها لنعيس موسى أردان لنعيس موسى صغفتا فهير كيسا قاها محار كو يلركها درت يلركا حيد يشرون صوركا حيد واسيلا دي صرها اي بيامالكا اي ديالا كوريو غميسكا اي فرحالكا اي استيشادا اي مقاليو هو عيما هي عيما كمينها اللي عيما وقبيلا لها مقاليو هو الله باوح إليهين إسا قو أنك وصلنا لي hadda soo raagayna aabud waagana xabada ka bilaabayna aabud waag gaalka ayana xabada ka bilaabayna walayso ninka nigeysa ninka baraya wuxuu yahay yaa diig lahayn yaa tor lahayn naag waxaan daawaday majeerteen oo garow shan ka hadlaysay waxay tiri war ilaa nabiga aad tagtaan nabiga aniga ka bacdaan weydiiyo waa buracaagtii saalmiin dhulkiinni nabiga ilaa aad tagtaan gala ha joojinina dagaal fadhiga naga kiciya annagu inaan dagaalka gaalkacyo iyo caawada ka ridnaan rabna wallahi waa galayna oo billahi waa galayna oo tallahi waa galayna ninkaas waa nin surra ah surra weeye qabiilkiisu markii la joogo midug la joogo meel la yiraahdo degmada yahaa towfiiq towfiiq la yiraahdo faroole baa degmo ka dhigay magaalada oo kaam yaro weeyo ay ku soo qaxeen way ku soo qaxeen halkaan nima saacad la yiraahdo islaayaan reer nimcaane la yiraahdo gabsa siyaan ayay xilligii cabdullaahi yuusuf joogay bay intay soo laayeen bay soo galeen afar cabdibile afar baa cabdullaahi sii oo yiri halkaa dega meeshaas fadhiya difaacina ka xirta reerayaa reer mahadna uu kala ballamay oo wuxuu yiri nimankaas waa abtiyaashay naf iyo maal hala duldhigo naf iyo maal hala duldhigo meesha lagu waardeeyo afartaa qof baa ka hadhay أفرت أقف كهدي أفر عبد بل أفر عبد بلوسي عبد بلياش والله متكي بالله صار صدق قف صار متكي بس صدق قوي أفر قف صار وفار أفرت أقف إيه إلى اليوم أبتي عشي أو يا الله قاسرنا يا دمر قوي سيد بقى بقى يا كان جرو ما كان جرو قوي وحيوانا دلنا كده دمر قوي قوي يا دمر قوي بي ماشى علم حكونا لعنة وأبتي عشي غير ما هذا وهذا إن ير أو قيمة يا هيسان توفيق يقول دي وهي على ماشى سكمة عايزتين degmaa looga dhigay meesha saxayadaha iyo buskudiiqa garow yimaado hay'aduhu bixiyaan iyo hadii aan ku rooyo dawooyinka iyo waxaas baa meesha lagu geeyaa xogaa waa ku ilma dhaayeen meesha xogaa adigu tuuladii maanta hadda ilaa kontan guri waa gaadhay kontan guri halkaasay isugu yimaadeen ninkaasi afartaa gaari maxaa ku waa guraysan lix boqol oo gaari laagdi jiro reer mahad leeyihiino oo reer mahadna dee cabdullaahi yuusuf wuxuu ka ballamay wax ilaahay nagala ballamay kama duwan hadda aad nuu joogto waxa cabdullaahi isba ka ballamay waa sidii diinta kale loo ilaaliya sidii diinta kale cabdullaahi qeyma umida ku leeyahay marka kontan gaari reer mahad leeyihiin waa laag fariisiye waardiyeeye horta ninka idin leh gaalkacyo waa weeraraya iyo caawo waaq horta waa ninkaas reerkaasu suldaan u sheegta xabarna waa jooga hargeysa kasoo dejiyeeno ilaa iyagu ma kala yaqaanaan isaaqmayo nin balaayo qabiilu hadlayo reerkii surro ahaaba hadlayo bay leeyihiin ina diin candallahi isla ina diin candallahi isla ina diin candallahi isla adigu ilaa tabar haysan nin jabay yaa tolo aan taqaana nin waxa la yidhi waa kama mahda nin daad qaaday
xunba cuskay xunbadaa cuskanaysaa xunbada haddii daad ku qaado ilan biyaha ku hafajinaye oo xunba waxaad noosaa geed inay tahay xunbaa cuskanaysaa ninku hadduu jabo marka waa dhurwaa damin ku jira oo laga dhacayo kale markaasi wuxuu leeyahay walaalkay suraa hadlay walaalkay farxal baa hadlay walaalkay qubays baa hadlay wala diina cinda allahi islaam isa aqoon haddaa u ahaan lahayd aqoon haddaa u ahaan lahayd odagaan iyo reerkiis wallahi uma wallah hargeysa inuu yimaado kusoo dhuheysadaay dhulbahanta ahaan asaga dhulbahanta ahaan ulayn lahayd dhulbahanta ahaan baad u ulayn lahayd sa waa ninkoodaye uu koodaya umad buu kugu sii dirayaa waxa ku tari maye ninkaasi maal maalna wuxuu ka yahay buskudiiq baa lagu quudiyaa oo ku qadeeyaa ku quraacdaa ku casheeya buskudiiq buu ku qadeeyaa ku quraacdaa ku casheeya xoolgaaskay humna afartaa gaari oo ninkaasi siiyey oo afarta midkiiba saddex wiil saaran tahay ayuu reer yaasacab iskor see waardiya la yiri oo reer maxaad baa dusha ka sii waardiyay sida amisomti baa reer maxaad cabdullahi iskaa sii ballabay baa dusha ka waardiyaya oo amisom aan waardiyaya ninkaa weye ninka maanta hiilka iyo hooga aad ka sugaysaan ee hargeysaa kusoo dhaweysee qadeeda uu idinka cunay iyo bariiska uu idinka cunayo baa asaga dan u ah iyo hilibkaas uu cunayo ili hilib ma arkee buskudiiq buu ku qurcan jiree intaasa asaga naf iyo nolol u ah wuxuu asaga kaa dhigaya qabiil dhan halkaa degan qabiilna maaha ninkaasi anaa hadda idii sheegaya iska daa weerar u weerare hadda mid le haddaa mid leh rasuldaan afkiis ilahayda ka yeersiiyey aabadu waa iyo baashaan weeraraya wallaahi oo billaahi oo tallaahi sudhaarma wallah hadda waa wallah anu ayuub mahay maanta haddii aan maago oo afkayga rabbi kelmaddaa kasoo yeersiin lahaa inaan dhaho tawfiiq iyo xeraalaan weeraraya kafartaa kafarnaa billaah xeraalaana wiil hal wiil oo reer diiniya hal wiil baa u diri lahaa oan dhihi lahaa shan isoo saar dir halkaan ama wiil cabdiciisa ama wiil reer mahaan diri lahaa oan dhihi lahaa saddex isoo saar hadda wallah biyana uma ka bado hadda wallahi biyana uma ka bado sababtoo ah dee kibirkii ilahay ma banayn laakiin awooddeedaan isooga bal waa ka ninkaa waa dhaarta oo wuxuu yidhi xeraale meesha la yaado caabulaaq iyo meesha aan weeraraya weerar iska daaya xataa kuwa jooga dhegaysta hadalkayga dhegaysta weerarka ma rabo waa xujo xujo weeye ninkaasi awooddu idiin sheegtay xataa isagu xadal buu ka hadlaye kuwa jooga tawfiiq nin jooga ama nin jooga xeraale intuu hadlo oo makarafoon qaato oo yidhahdo magaalada waa dhex jooga oo yidhahdo caabud waaqay waa idin soo weeraraya magaalada waa idin soo weeraraya keliya intaa hadhaho keliya waxa aynu tusayaa maxaabis ahaan maxaabis ahaan inaa midya u kenaan tusaya wallahi oo billahi watallah aniga ayuubaa ballan qaaday anaa ballan qaaday maxaabis ahaan inaa midya u keeno sidaa markaa idin leeyahay waan in aqaana wey waa idinka badiya iyo saydiga dhuuban bariiska iyo saydiga khasaarin iyo cunadaas inaysa isaaqow marka inaad jabteen daahdi kama saar daahi kama saarna soomaalida daah kama saarna hawiyoo ku baray hooyadaa salaalaha ka wes buu ku yiri nagata salaalaha nala soo aadin sun cad buu ku yiri oro nagata oro iska celinna markaad guryahooda ku doonatay buu ku yiri marka kale cid kaa celinmaye yuusan ilaahay kugu dirin kelin ilaahay yuusan kugu dirin wax aad jira wax aan waxna ku tarayn waxna ku tarayn dembina kugu filan inba waxa laga sheega iyadaa lah gabaygaas geli maye rag buu doonku ku celaya gabaygaa haddaan taabtee rag buu doonku ku celaya waa iska qabtay iyada ninkaasi yuusan dadka idinku dirin keliya cadowga unba idiin badinayaa maahe idinku bal su-aashaa keliya aad codsigaa keliya waxaad tidhahdaa adigu xanaar baa kaadisa hawiyaa la joogtee dhinacadeer bal qof xeraala jooga ama qof tawfiiq jooga waa degmooyin kaaga timide tawfiiqna aa degmada ka dhigee bal intuu hadlo waxaasaan reerayowga ama jeerteen ama mareexaan ama daaroodka mudug iyo jooga meesha la yihahdo baalkii ku samayn karaa ama mudug iyo cabudaq jooga ku samayn karaa ha dhaho keliya ani waxa ku tusaya qofkaa hadlay inaan maxaabis ahaan meesha uu yiri waa ku weeraraya inaan hor keeno taasaa idinka bal qaadaya bal car ninkaas intaa ha sameey aad baa idin salaamayaa ninka la yidhaahdo isaaqow harti idin cayuuqsay towbadda iyo ilaahay ha kala dhimanina ilaahay ha kala dhimanina oo yaa ilaahayna idin cayuuqin oo naarta idinku cayuuqin khiyaaligaa ku jidhaan iyo waxaa soo kaxaysaansa laangaab laba dugsado dadka kugu diraya oo ilaahay baa kugu diraya ka fogaada waxaas iga kii celin maye kaasi yuusan iga sii xanaajin aad baa idin salaamaya chaw chaw